soomaalidu waxay dhahan ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu yeesha ilmaha yar yarka ah yaan laga qayb qaadanin fasaadkooda maxay yele waxay adiga kugu arkaanay sameynayaan gabdhaha qasqaska marsanaaya ee guriyaha noo dhooban hadii qasqas aad marsato gabdhaha yar yarka dariiqaas ay qaadayaan hadii dhar qaawana xirato adiga ku daba kacayaan marka waalidku aad arintaas ha uga feejignaado waalidiinteenu way dadaaleen mas-uuliyaddii ilaahay saaray inta badan way ka soo baxeen laakiin dagaal hoose oo waalidku aysan dareemaynin ayaa ubadkeenni ku socda taleefoonadan smartphone-ka ilmaha loo dhiibayo fasaad badan ay keeneen oo waxa ay ka daawanayaan aan lala socon ilmaha waa ognahay waalidiintu taleefoon uma ogola laakiin wiilasha la dhashay iyo gabdhaha la dhashay iyo xitaa kuwa waalidiinta ayay haystaan oo waxay rabaan ay ka daawadaan arrintaa dhibaato badanaa ka timid waxaa kaloo dhibaato ay nooga timid oo inagu socotaa oo dhiigbax joogta ah nagu socda shaashadahan iyo telefishinadan guryaha yaalla ee musalsalaadka iyo aflaamta iyo heesaha ay ilmaheennu ka daawanayaan ka warrama ilmaha quruxda badan ee naf iyo maalba a u hurteen ee subaxiina dugsi kuu dhigta galabkiina madraso haddii habeenkii markay guriga yimaadaan ay rimuudka say rabaan u maamulanayaan oo ay musalsal iyo aflaam ay ka daawanayaan wixii lagu soo tiir iyo tacab beelay lasoo baray arrintaas waxaa waaya halis badan ayaa ka jirta oo wax ka soo maxaa la dhahaa baxaya ma jiri doonaan waxaan rabaa inaan si gaara waalidiinta u dhaho ilmihiinna aad u kontaroola meelaha qaar waxaa dhacaysa waalidiin ilmihii kontaroola oo rimuudka xitaa dhalooyinka aad gacanta ugu haaya mararka qaar waxaa arkaysaa ayagoo waalidiinta iyo dadka waaweynka daawanayaan musalsalaad iyo filmaan aan fiicnayn ayay ilmihii cayirinayaan agtooday ka cayirinayaan waxay leeyihiin istaag muuqaalkan iyo filimkan adiga kuma fiicna marka waxaa ilmaha u diidayso oo qaabdarrada ah oo maxaa la dhahaa laga fiican yahay adiga cid kuu ogol ma leh cid kuu bannaysana ma leh marka insha allah in guryaheenna wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan lagu wada tarbiyeeyo ayaan dardaarmaynaa kuna baaqaynaa